qaramada midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 20 kun oo qof ay ka carareen colaadihii dhashay kadib doorashadii bishii December ka dhacday dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Militariga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo garab ka kala helaya ciidamo ka kala socda qaramada midoobay Ruushka iyo Rwindi ayna la dagaalamayaan maleeshiyaadka hubaysan ee diiday natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday 27-kii bishii December. Qaxoontiyadan oo ka cararay colaadaha dalkaasi ay intooda badani u tallaabeen dalalka dariska ah sida Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Konga, dalka Afrikada Dhexe oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 5 milyan oo ruux, ayaa ah wadan hodan ku ah luulka, dahabka iyo alwaaxda dagaalo sokeeye. Waa Hibo Ibraahin Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.